gaadiidkii ugu badnaayee beeyada ka soo waarnayay deegaanada kala duwan ee soomaalida ay degto ayaa maanta soo gaaray magaalada barbara ee xarunta gobolka saaxil duleedka kantarool ee magaalada barbara ayaa si weyn looga dareemayay imaatinka noocyada beeyada ay dalka ka dhoofiso shirkadda aslim id halkana waa goobta laga rarayo beeyada ee gudaha dekedda magaalada barbara sida muuqaalkan ka muuqata qaybihii kala duwanaa ee beeyada sida moxorka malmalka iyo maydiga ayaa si rasmiya loogu cabeeyey kontindharada lagu dhoofiyo alaabaha kala duwan ee ka dhoofa dekedda magaalada barbara waxaana kormeer dhiirigelina ku soo maray goobta ay shirkadda asli maydi ka dhoofinaysay beeyadani qaar ka mid a agaasimo waaxeedada wasaaradda ganacsiga uu hogaaminayo agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga waxaana warbaahinta la hadlay mid ka mid a wadayaasha gaadiidka ee beeyada ka keenay meelaha fogfog waxaanu ka warbixiyey beeyada ay keeneen bismillahi raxmaan raxiim waxaanu ka nimi gobolka togdheer waxaanu soo qadnay beeyadan oo ay leedahay shirkadda asli maydi marka hore tusaale ahaan barca markaanu tagno aan wax geeno faaruqona kasoo noqon jir hase haatee lakiin shaqa ka socoto waxaanu keennaa fooxano shirkadda asli maydi a keentay weylaha mahadi waana wax soo saar qaybta hadhina oo lakiin soo socota shirkadda si faacbaan uwada shaqaynaa xubno ka mid a saraakiisha sarsare ee shirkadda asli maydi ayaa iyaguna ka xog warramay habsami socodka hawsha raritaanka beeyada iyo doorka ay shirkadda asli maydi ka ciyaarto ka ganacsiga khayraadka beeyada ee mandaqada geeska afrika waa shirkaddii asli maydi oo maanta raraysa 50 kontiinar oo fooxii waddanka ka soo baxay wana shirkadda koowaad ee xagga dhoofinta ugu badan fooxa waxaa halkan ka socotaa hawshii caadi ahayd sida caadi ahayd dhoofkii beeyada shirkadda asli maydi waxaanu joognaa dekedda barbara waxaa ka dhoofaysa beeye aada u tiro badan oo aragtaan waxaa ka dhoofayay ilaa shan boqol oo kun oo kiilona way hadhay ilaa xalay ilaa shalay waxaa kusoo qulqulayay dekedda iyo magaalada barbara gaadiidka sidee beeyada ka shirkad ahaan aad baan ugu faraxsannahay in aanu khayraadka dabiiciga ah ee waddanka aanu dhoofino oo aanu ku magaraynaysaa ku tartanno shirkadda iyadu waxay soo gelisaa g d p-ga waddanka waxay kusoo kordhisaa lacag hard currency oo aada u adag waxay kaloo ku celisaa bulshadii ay ka dhex shaqaysato social corporate responsibility oon fulfilgareynaa markaa waxaan ku celinaa dadkaan ku dhex shaqaysano faa'iidadaanu bar ku celinaa iskuullo hadday tahay caafimaad markaa waxaanu ka mid nahay shirkadaha ugu dhoofka waxaanu nahay shirkadda ugu weyn ee dhoofka beeyada 12 sano u dambeeyey kiilo kaloo beeye ahoo meel kale maray mu jirin asli maydi ayuun baa dhoofisa beeyada ee ay dhoofiso shirkadda leedo asli maydi waxa weeyaan waxaa halkan ka dhoofiyay iminka 25 gaadi oo beer gaadi wuxuu sidaa 500 kun oo kiilo dadminis waxa weeyaan 25 konteynar inka badan ayaa la rarayaa waxa weeyaan waa hantidii uu dalku lahaa dalkuna wuxuu waxa ku noqdaa export ee imbor waxba kuma noqdo markaa shirkaddan asli maydi waxa ay suuqaysay hantidii ay waddanku lahaayee ahaa beeyada waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda ganacsiga haddaanu nahay shirkadda asli maydi sida wanaagsan ee ay noola shaqayso iyadaa line ministerno ah iyadaan hoos tagnaa ganacsatada oo dhan iyadaa ka wakiila qaas ahaan waaxda xabkaha iyo faleenka oo uu ila taaganyahay agaasimaheedii shabeelle sida wanaagsan ee ay u dhiirigelinayaan dadku in ay exportka kasoo baxa dalka ay xoog u dhoofiyaan ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeedadii ka socday wasaaradda ganacsiga somalilan oo ugu horeeya agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga waxayna shirkadda asli maydi ay ku boogaadiyeen doorka ganacsi iyo dhoofinta beeyada ee ay ku leedahay mandaqada geeska afrika waa ibraahim cali axmed agaasimaha maanta kormeerkaan ku nimid gobolka saaxil oon ku eegaynay habsami socodka shaqada iyo maxaaradaye transparency-geeda oon run ahaantii aan kala kulannay waxyaabo aad iyo aad noogu farxiya sababtoo ah shaqadii oo gobolka shaqadiisu aad iyo aad u fiican oo shaqaalihii ay xaadir yihiin sidowihiina joogo shaqadiina ay socoto ganacsatadiina aan kala kulannay dhammaan soo qaabilid wanaagsan waa ibraahim cali axmed agaasimaha
dabagalka iyo baarista ee wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska iyo beeyada waxaan ku guutay maalmahanba kormeer shaqo oo ku saabsan inaannu xog ka helo dhammaan xafiisyada iyo hay'adan aan mas-uulka ka nahay shaqooyinka ay ka qabato gobollada dalka iyo laamaha sidaa darteed maanta waxaan ku joognaa kormeer shaqo gobolka saaxil gaar ahaan magaalada berbereh taasoo aan ujeedadan u nimaatay inaan ku wargalno ama aan wax ka ogaano habka shaqo iyo transparentka shaqo accountability-ga shaqo runtiina waxaan nooga baxday intii aan ka joognay shaqo wanaagsan oon ku aragnay xafiiskaygii raxiim magacaygu waa cabdisalaam maxamed shabeelle waxaan agaasiimaha waaxda xabkaha iyo faneenka ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska waxaan halkan aan u nimi baaris aan ku sameyno ee xafiiska aan ku leenahay gobolka saaxil dekedda berbera waxaanu la kulanay beeye ka dhoofaysa yurub la dhoofinayo waxaana iskale asli maydi waa shirkad shaqadeedu habeysan tahay oo nidaam leh wax aan turxaan lahayn wax dhibaato aan lahayn wuxuu xalaal u yahay oo si fiican aan ugu talagalay inay u dhoofayso waxaana naga dhexeeya shirkadaas xiriir fiican annaka oo jecel inay horumar gaadho oo dalka soo geysa dakhli fara badan oo ah midhihii waddankeena ka soo baxay marka qof kasta oo muwaadina waxaan jeclahay saas aslimeed u shaqeyso inayka u shaqeeyaan shirkadda aslimeyd oo ka mid a shirkadaha waaweyn ganacsi ee ka jira somalilan ayaa ganacsiga kasako waxay door muhiima ka qaadataa arrimaha bulshada waxayna gacan weyn ka geysataa caafimaadka waxbarashada amniga iyo ka qayb qaadashada gurmadka abaarihii kala duwanaa ee soo maray somalilan maslex salabaasidee telefishinka ariel berbera